السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا لانتي نبقات بادي سلامة ملك ستودوني ذاك جوكتان هل كنت لقد داوني سين وشانل كاي يحيانتر قف كده لها اللعينة ويحيانتر ما نمو نكسن وليبا رمضان مبارك وما لأدو قرح بدن ما لنتو كوات بشا رمضان الحمد لله وحارتشينا لما انتينا إنا نوضا صومنا هاي إلهينا هنگا أخبر الله صون كينا يولي وصلاة دينا سيكستي أحاتبا وحن ربا وقرين إنا وقفا إيديستو muqaalkan waa idin kugu bishaareeyo bisha Ramadaan raati bishan waa bil faa'iidadeeda wadato waa bil fursada aad u badan oo wanaagsan wadato waxaana ku jirto habeenka Laylatul Qadr habeenkaas oo ka qeyr badan kun bil habeenna ay ku jiraan so halkan habeen way ka qeyr badan tahay si kasta ahaataba waxa rajeyna Ilaahay inuu waafajiyo habeenka Laylatul Qadriga sidoo kale to waxaan rabaa in aan halkan aad aan ugu mahadceliyo dhammaan dadka amaba dhammaan asxaabta iyo family-ga ku xiran channel-ka Yahyi Hunter oo gaaray 300 oo kun subscribers ma ahan 100 sidoo kale to ma ahan 200 hadda waxaan joognaa waa 300 oo kun oo subscribers waxaan halkan idin kaga mahadcelinaa dhammaan dadka ama family-ga ama walaalaha ku xiran channel-kaas sida quruxda badan uga qayb qaateen ama sida quruxda badan ay ugu mud noqdeen ama ay u doorteen inay ka mid noqdaan dadka ku xiran channel-ka Yahya Hunter waxaan la soo dhawaada channel-ka wuxuu soo maray waqtiga aad u fara badan oo kala duwan oo aan la soo koobi karin waxaan halkan si gooni ah aan ugu mahadcelinaa waa adiga muuqaalkan daawanayo oo ka mid ah dadka channel-kan ku xiran waxaan rajaynayaa inaad soo qoritaantid hambalyo hadii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran channel-ka waxa rajaynaynaa intaas iyo in ka badan inaan sii gaarno sidoo kale tan bishan Ramadaan waa bil qeyrkeeda iyo faa'iidadeeda wadato bishan waxa jiro haddii ama waqti xaadirka muuqaalka aad daawanaysaan dad aan awoodin in ay sunsoomin sababahaas oo ah xanuun ayaga haya dartooda sidoo kale to dad jeclaay in bishan ay soomaan laakiin nasiibkooda aysan noqonino Ilaahay oo watay yaani Allah u naxariisto soo waxa kale to jiro dad aad u murugaysan oo dhibaatooyin badan ayaga gaar la ah heestaan ayagana waxa la Ilaahay dhibaatooyinkooda ha ka dulqaado sidoo kale to qof bini aadana sidaan wada ognahay qof waliba oo bini aadan ah waxa heysato dhibaato ama murug gooni asaga waa dhibaato ama murug asaga gooni waa soo shantan farood Ilaahay ma uusan samayn sida si lamida dadkani way u kala duwan yihiin qof waliba tiisa heysato qof waliba problem heysto Ilaahay waxa uga bariyaa in dhibaatada uu ka qaado problemkana oo ugu bedelo farxad inta faraxsan waxa la leeyahay farxad Ilaahay in ziyadiyo inta caafimaad qabta Allah caafimaadkeedii barakeeyo si kasta ahaataba waxaan rabay inaan halkan aan ugu mahadceliyo dhammaan dadka ku xiran channel-ka Yahya Hunter oo gaaray 300 oo kun oo subscribe channel-kan wuxuu soo maray from 0 to 300 kun waa adinkaana gaarsiiyay aad ayaan idin kaga mahadcelinaa waxaan arkay muuqaalkii ugu dambeeyay Marwan 15 questions-ka aan la yeeshay dadkoo dhan wuxuu soo qorayeen 300 kun oo subscribers ah gaartay hambalyo Allah idin sharfo waa idin ka qaba sidoo kale to waxa idin leeyahay farxad ku waara abidkeena waa Yahya Hunter oo idin leh Ramadaan mubaarak Ilaahay ha noo waafajiyo bishan qeyrkeeda iyo cibaadadeeda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته